maanta xaalada ay isbedelaysaa, siisku u xidhmaysa, eena weliba innaga maanta duruufta iyo danteennii ayna ka muuqan inaanu wax iska weydiinayaaba uuna jirin, wax iska weydiinayaa war xaaladan sidaan ugu gudbaa, xaaladan saan ugu xidhnaa, xaaladan saan saaxiib uga samaysanaa. Weli tala qaran oo la iskaga yimid ama maahina tala xukuumaddu ku dhaqaaqday ama hogaamiyaha madaxweyne Muuse Biixi oo isaga loo igmaday xilka mas-uuliyadda koowaadna haya, weli lagama maqal tallaabo uu qaadayo ama tallaabo uu weli ku dhaqaaqay xaaladda dalkoona oo mar walba marka dambeysa godoha soo galaya. Taasna horta waa nasiib darro, wax suuragalana ma hadda in saa un loo daawado oo la eego, waa ina tala qaran xaaladdaa laga yeeshaa. Xaaladda kale arrimaha gudaha, xaaladda arrimaha gudaha waxaan ognahay xagga nabadda inaan arkayno xaaladdii dalka oo si u soo ururaysa, oo maadaama aan cadow badan leenahay aad arkaysid ina badan lagu qabtay golihii baarlamaanka, golihii shirkii wasiirada lagu qabtay oo intaas oo cisho la joogay oo dalkii Soomaaliland oo madaxweynada Puntland intuu yimaada halka ka talinayo oo uu shirkii wasiirada ku qabsanayo oo uuna hadal weli ka soo bixin xukuumadda. Marka ma waxaan idhaahnaa raalla laga yahay, miyaa la sugaa ila xuduudda aad leedahay oo meel aad maamulayso bada saab kuu joogo oo ciidan kuu joogo inuu yimaado madaxweyne uu wasiiradiisi isagoo wata yimaado oo uu shir ku qabsado oo la daawanayo, maxay xaaladdaa lagu qiimeynayaa? Miyaa laga noqday ka dhigan tahay markaa Soomaaliland istaagtaankeedii? Ma marbayn baa la goynayaa? Siyaasigu marka uu wax u jeedo dadka si kalaa loo qanciyaa, xaaladda si kalaa loo qanciyaa, waayo marku dhahaato wax kuma dhihi. Maxay tahay ujeeddada intuu madaxweyne yimaado uu ku qabsanayo shir golihiisii wasiirada oo wada socda uu ka hadlayo oo intaasoo dhan fadhiyayo uu shirarka ku qabsanayo oo isagoo nabadgelyahana markuu doono ka noqonayo, haddana laga dhisay xaruntii baarlamaanka baran, xaaladda maxaan ku qiimeynaa? Ilaa dad baa ina soo doortay ummaddani, wakiilladii ummaddan nahay, wixii khaldan dadkii qaban lahaa baan nahay. Maxaa innaga inooga yaala mowqif aan waxaan leeyahay xaaladda aan ka soo saarno ribood buuxa oo xaaladdaa saameynaya oo ka hadlaya? Dee waxaan arkayaa anigu xaaladdan dee meel kale maxay noo hadhayba ka dhigan? Maxayno waxaad arkaysaa xaaladda sool beela islaayay, dagaaladu awalboo dhici jireen, awalboo loo gurmi jiray, mar walba waa soo dhici jireen qaab qaab iyo xaalad dhinac si baan u xalin jirnay. Odayaasheena golaha guurtida u qaabilsanaa, odayaal dhaqmeedka oo gobollada iskaga yimaada, siyaabo badan baa loo xalin jiray. Maanta waxa dhacay xuduudaha waan kala leenahay, ciidankeenu intuu tago xuduud kale ma tegi karo. Maanta waxa dhacay in ciidan intuu yimaado oodihiisii wataa uu ka talinayo kuweeniina ay geli kari laayihiin oo aagiibaa u dhowaan laayihiin oo ogolaashay ka waayeen odayaasha guurtida la diray. Warba xaaladdu se u socoto, waxaa lagu qabanayaa sool baa lagu qabanayaa, sool baa lagu qabanayaa. Horta golihii muxuu ahaa baarlamaanka ee Puntland lagu dooranayaa oo dadkii reerihii beelihii dooranayaa oo dadkii u matalayay dooranaya, weligeed ma dhicin dhowr iyo labaatanka sano, toddoba iyo labaatanka sannadood in lagu doorto golaha baarlamaanka ee Puntland in sool dhexdeed odayaashu ku doortaan. War xaaladdeenu waxaad arkaysaa xaalad aada u xoog badan oo aanan weliba wax waa dhacaan, xaaladu waa timaadaa, laakiin sidee baa looga jawaabay, sidee baase looga hadlay, sidee baase looga arrinsaday maba jirtaba. Waa cajiib golahan markaa waxu eegtaa ma jirto. Waxaan soo saarna ma waa inaan riboot tallaabo ah oo golaha minitkiisu wuxuu badan yahay laga soo gudbiyaa oo loo gudbiyaa bulshada iyo madaxweynaha dalka hayaba togusi waa fulintii waa isaga. Arrimaha haddii aan eegno xagga xeerka, xeer baa naga soo baxa golahin waddanku. De xeerku waxa weeyaan ummaddu dan yahay, madaxweynaha laftiisu dan yahay,
xeer weli intuu baaskareeyey oo madaxweynuhu saxeexay wareegto lagu joojiyo weligeed ma dhicin oo weliba la soo celinayo. Xeerku waa bini aadan baa qoray, waxbaa laga tegi karaa, waxbaa seegi karaa, waxbaa marka shaqadiis lagu shaqeeyo ka hor iman karaa. Laakiin dee borosas baa loo raacaa, waa la beddelaa marku yimaado. Qodobada shaqayn waaye amad ma lagu sameeyaa? War xeer intuu sameeyey wasiir sortaago oo wareegto ka soo saaro. Weliba canaanta koowaad waxaa la shirgudoonka. War sidaa noqonaysaa, maxaan ka fadhinaa, maxaan xeerar ka soo saarnaa? Marka haddii la doonayo sidii doonayo ninku shaar isleykaysiya uu doonayo, xukuumaddu hadday shaar isleykaysiiso tolanayso oo kee doonto wareegto uu ku joojinayo, maxay noqonaysaa xaaladda dalka? Xeerarkii maxay noqonayaan? Waxaan kaloon arkaynaa cashuuri weli ma dhicin. Xukuumaddu hadday wax u baahato oo cashuuriyo siba ugu baahato, dee waa laynoo soo gudbin jiray duruufaha iyo waxyaalaha ay wax ugu qabanayso ummadda iyo waxyaalaha keeni jirtay. Waa loo ansixin jiray ama waa laga dhimi jiray, dood baa laga yeelan jiray, cashuuraha la iska kordhinayaa. Waa qodob dastuuri, waa dastuur jabin. Ummaddii baa lagu kordhinayaa. Waxaa kaloo jira in la leeyahay imika tagaasidii la yidhaahdo muxuu ahaa raaxada oo kale, tagaasidii la odhan jiray yaryar uma bixi karaan gobollada in wareegto lagu soo saaray, gobollada ma kala tegi karaan. War xaaladii guduh iyo xaaladii dibaduba, xaalado aanan 10 sannadood ama 20 sannadood aanan mar qurahaata wada dhici kareen ayaa hal mar 10 bilood ee xukuumaddaasi la doortay ay albaabada waxaad moodaa inay yacni si xawaaraa albaabada qufulka xadaraabkii soo xiday. Maxaasee inaga inooga yaala? Demaan daawanaa markaa? Haddana waxaanu ku qaban karayn ummadda aanu sheegno aan sudacsin lidi inay daawan mayne si filinke. Xukuumaddani 12 sannadood bay joogtaa. Xaggii wax qabadka haddaan ugu war dowlad kastoo wax soo qabataa 100 sannadood baa wax la qabtay, 100 kii ugu horreysay wax la qaban jiray. Tana sannadkii oo ay madaxa la gashay weli irbad la qabtay ma jiro. Waxaa kaloo jirta in wareegto lasoo saaray 100 kiiba 20 mashruucyadii horumarinta ee dalka, 100 kiiba 40 baa loogu daray xagga horumarinta mashruucyada, 100 kiiba 20 iyo saaidin la joojiyey gebigeegiba la hakiyay wareegto laga soo saaray. War xaggaan socon hadda, haddii 10 bilood 12 bilood xukuumaddii adarkii sidinay, hadday wax qabad noqoto, hadday arrimo dibadeed noqoto, hadday arrimo gudeed noqoto, ay xaaladda adarkii sidtay tahay heshiisyadii iyo waxyaalihii xukuumaddii hore gashay. Xukuumadda hore heshiisyada ay gasho, xukuumadda dambe waana ixtiraamtaa. Weliba heshiisyada waa la joogay oo goobjoog buu ka ahaa, waa la fadhiyay miiska. Xaaladdu waxay jirtay saamiya. Xaaladda saamiga borosas bay soo martay intay dooniba noqotay. Uu ka kow ahaa hormuudna ka ahaa actifna uu ku ahaa madaxweynaha dalka maata haya Muuse Bihi. Weliba dadka aadka u taageersanaa uu ahaa. Xaggee ku dhac maatana dee waxaaba maraysaa xukuumadihii horaaba kibriyey dadkan wax doonaya waxayna haysan bayba doonayaan halkaasi maraysa iska daayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu anu garan maayo dee malaha kala baydhiyo sheekh mooyaane inta kale inaan waxba ka qusayni, dee wax suuragal maaha dalka. Dadka waan laysa heshiisyadii waa in la fuliya, saamigii waa inay si degdega loo gala. Intaasoo muduu soo jiitamay wax kaloo loo dulqaataa ma jiro. Intaasoo muddaa kolba lasoo waxaynay 7-20 sannadood baa laga soo hadlayay. Xaalad kale oo maanta haddana la yidhaahdo waa sidan waa sidan, wax suuragala maaha. Gobolka Awda intaasoo jeer buu hadlay, xildhibaanadaa hadlay, halkaasay ka tegeen intaasoo jeer, la tashi bay dadkoogii ugu tegeen intaasoo jeer bay ku noqdeen. War maxaa laga rabaa marka? Xaaladii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo, tiibaa maata looga fadhiya suuragalna noqon mayso
ina la yiraahdo waliba sida way baraal qabanaysan dabaqla in hadhowna la soo saaro si degdeg ah loo soo saaro wax macquula ma wax loo fadhiyoona ma saamigi waa in xukuumadu iyadoo hoggaaminaysa xeer soo celiyo halka lagu soo celiyo marna wax lagu soo celiyo waa ogaa halka uu ka dhamaaday go'aan baan ka soo saarnay golaha guurtiyo golahan baa imreen waxay xaaladda tala qaran ha laga yeesho maxay nagu soo celinayaan maanta maxay halkan noola yaala maanta soo nagaytay gobollada la soo maray go'aan laga soo saaray shanta xisbixitaa loo saaray ee xisbiyada ka gudubtay ee madaxweyne quraatay u taalo maxaa laynoogu soo celinaya ma golaha go'aan ka gaari kara maanta shirku doona inaad qabataanba maa xaalad inaga gudubtay aanan hawlna nagu qaban karin waa dib loo celiyaa xaaladda ila horaan ugu cadayna horuna inoogu gudbay inaga berirtan waxa la soo wadaa saddex bilood afar bilood markay ka hadho xaaladda haddana ka gaari mayne ha la waxeeyo taasi suuragal noqon mayso macquulna noqon mayso xildhibaanada ayada gobolka awoodna kolley tituloy maa isku noqonaynaa gobolkiina tulaa kolley tulo ugu noqon doonaa waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso saddex iyo tobankaaga dhowr iyo tobankaaga xildhibaanaa inaan iska casiliyo waa kolley ugu tala jirnaa laakiin waxaa u qaadi mayna dadka waad arkaysaa heshiis goobjoog ka ahaa waxaa wuxuu ahaa khaatumo ninkii muxuu ahaa cali khaliif galay meel gobolba uu la socday haddii meel kale dibad lagu shirayo haddii kaleba waa uu ka noqday madaxweynuhu ha tixgeliyo go'aanadiisa iyo heshiisyada uu soo maray anu waxaan leeyahay arrintana waan hadalnaa waan doodnaa xaaladda dalkaan arkaynaa ummaddaan ka wakiilnahay gobolladoo dhan baan ka wakiilnahay xaalad xildhibaano qaran baan nahay inaan doodun wadno maahayna waa inaan go'aan ka soo saarnaa minidkeenna iyo xaaladdu sida ku saxmay iyo talooyinka aan bixinayno waa inaan go'aan ka soo saarnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu